reer baydhabo ee halkan fadhiya ee xubnaha tartanka ku guuleystay oo iyaguna aan leeyahay hambalyo ee salaan kadib waxaan ka cudur daaranayaa inaan soo daahay haddana ilaa dhameystirka inaan joogay ahayd kalfadhigii golaha shacabka oo furmahaya oo aan ka mid ahay Koonfur Galbeed ayaa aan rabaa inaan ka gaadho furitaankiisa marka waxaan rabaa inaan marka kelmaddayda aan hormarsado run ahaantii dahabshiil ama somtel waxa weeye bulshada Soomaaliyeed inkasta oo ay lahaasho qof tahay haddana waa hay'adda kaliya ee oran karo markii dalkeenu dowladnimadu ka tagtay oo adeegii bulsho la waayay number 1 uu xisay kaalintii adeega bulshada si hufan oo runtii kalsooni leh meel kasta oo ummad Soomaaliyeed ay joogto dal iyo dibad mar hadday adeegeedu sidaa u ahaa runtii hay'ad ama kambani ama shirkad midaad doonto waxaan dhahay lix jeclo weyn ay u leedahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo oo ay ayagu tirsanayaan lahaansho u tirsanayaan waxaa hubaal ah si dadnimo ah oo karti ku dheehan tahay duruufaha dalka ka dhaco baahiyaha dalka ka dhaca ummadda Soomaaliyeed gobol kasta meel walba deegaan walba inta afka Soomaaliga ku hadasha waxa weeye runtii way la qaybsadaan dhibaatada la soo daristo kaalin sharif ah ayayna ka qaataan marka waxaan leeyahay Allaha idinka jaaysa siiyo intaa waxaa dheer runtii aniga somtel waa qaataa laakiin uma badni waxaa maalinkii aan qaatay ilaa maanta xitaa maba bedelo aniga dadka oo simamkooda bedela miyihi 2004 ilaa hadda hal lambar oo hormuud aan haystaa markaa kaftaba abidkay isticmaalkayga oo si badan u badnaa abaalmarin ma helin marka si aaba tartanka iyo abaalmarintaas uga qayb galo laga bilaabo maanta isaga oo aan hal mar la dabinaynin macaamiishayda saaxiibaday meel kastoo joogaan kan hormuud aa wato kiisa kaleeto ayaan online ka dhigi doonaa aniguna tartanka qayb baan ka mid noqon doonaa waxa weeye waxaan leeyahay saaxiibada ku guuleystay hadiyadda waa hambal yaan leeyahay runtii waa dhiirigelin weeye qofka haddii uu dadaal shaqo sameeyo oo isagoo isticmaalkiisa iyo hawshiisa haysto wariyo si fiican baad adeegaanaga u fulisay in la yiraahdo waxa weeye waa iyada laftigeedu waa baasha waa wax dhiirigelin sii noqonaysa waay marka somtel waxa weeye dadaalkiina hore iyo kiina dambaba waxaan idan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin waxaana aad ka shaqaynaysaan sidii aad quluubta bulshada Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed aad u qaadan lahaydeen horena waa u qaateen inta kale waa israacinaysaa sidaan arko waxaa ugu dambeeyey oo runtii dareenkaas ahaa maalin xaalka u adkaa oo ay bilowday kaalintii labaad baheed laakiin dhaqaalihii ugu badnaa ee dadkii tabaalaysnaa ay bixisay oo ahaa qofkii ay guddoonsiiyeen run ahaantii iyo kuwo kaloo ka horreeyo faro badan ba waxa weeye dahabshiil waa lagu dhex nooshihiin
وحوي قرب كينا نهاي دفاعينا نهاي وانا لا شقين دورنا مرهوري مردم بابا ونسوكو بيا مدامة ميلا عندك دكسريو إن بلا ما السلام يا أنت سيتشوك تاسيد الدين دوتا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.